Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madobe ayaa goor dhaweyd furay kalfadhigii koowaad ee kulankii 8-aad ee baarlamaanka federaalka waxaana ka soo qayb galay 157 xildhibaan kuwaas oo ansixiyay ajendaha maanta ee xulista guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya. Sidoo kale Aadan Madobe ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay iska soo dhex doortaan 10 xubnood oo waafaqsan nidaamka. Waxa uu sidoo kale u sheegay in 6 xubnood oo ku salaysan matalaadda maamul goboleeda ay sidoo kale uga imaan doonto dhinaca aqalka sare, oo isna goor sii horreysay uu bilaabay kulan ay dooranayaan guddiga doorashada madaxweynaha. Iyadoo xildhibaanadaasi golaha shacabka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulamo kala gooni ah ay maanta ay yeesheen, waxa ay isku soo xuleen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 17 xubnood ayaa 10 ka mid ah waxaa iska soo dhex xulay xildhibaanada golaha shacabka, halka 6 xubnood ay soo xuleen xildhibaanada aqalka sare, halka xubinta 17-aad uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay diyaari doonaan qorshaha lagu dooran lahaa madaxweynaha muddo kooban. Sidaasina madaxweynaha muddo-xileedka uu ka dhammaaday in farmaajo ayaa haatan gudkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii uu in muddo uu doonayay in uusan waddankan doorasho uusan ka qaban, uuna fila Soomaaliya uu si sharci darro u ku joogi lahaa. Sidoo kale kulankan maanta ee baarlamaanku ay golaha shacabka ay yeesheen ayaa waxa uu nabar ku ahaa madaxweynaha muddo-xileedka uu ka dhammaaday ee in farmaajo kadib markii uu isku dayay inuu kulankaasi u baajiyo, isagoo tan iyo xalay ka shaqaynaya baajinta kulankaasi kadib markii uu soo saaray waraaq wifta ah uu uga hadlayo burburinta iyo kahortagidda magacaabista uu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay, iyo sidoo kale xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo Nafla Caari ayaa waxa uu golaha shacabka ku soo dhex tuuray 16 xildhibaan ee feega ahaa, iyadoo maanta xildhibaanada ay tahay maalinta ay u furan tahay shacabka Soomaaliyeed in ay ka soo qayb galaan, oo iyadoo lagu soo xuliyo guddiga diyaarinaya doorashada madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya. Goobtaas oo qofkii Soomaaliya oo taga aanay laga celinin, iyadoo ay tahay goob ay maalintaasi ay u furan tahay shacabka Soomaaliyeed ku wada waxgaradka ah. Laakiinse iyadoo madaxweynaha muddo-xileedka uu ka dhammaaday ina farmaajo uu u arkay in ay micno ay u soo samay doonto xildhibaanadaasi feega ah oo meesha uu ka qayb geliyey, ayaa waxa ay noqdeen kuwa aan markaasi wax micno la ah meesha aan kulahayn aana la qiimeynin. Sida xildhibaanada qaar ay warbaahinta la hadlay ay tilmaameen in maanta oo kale ay tahay maalin ay u furan tahay golaha shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynaha muddo-xileedka uu ka dhammaaday ina farmaajo waxay ku soo dhammaataa mid fashil ah, midaasna waxa ay noqotay mid ka fashilmatay ina farmaajo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta soo gaaray caasimadda dalka ee Muqdisho, kadibna halkaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, kadibna waxaa loo gudbiyey qaybta VIP-da ee garoonka ee Aadan Cadde. Safarkan uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland uu soo gaaray caasimadda dalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu dalka doorasho uu ku jiro, xaaladda doorashaduna ay tahay mid xasaasi ah, iyo sidoo kale 16 kursi ee ceelwaaq ay ku soo doorteen uu haatan madaxweynaha muddo-xileedka uu ka dhammaaday ee ina farmaajo uu doonayo 16-kaasi kursi in uu carqaladeeyo. Ujeedkiisa ugu weyn ina farmaajo ayaa ah in uu ka reebo 16-kan kursi doorashada madaxweynaha ee dalka ka dhacaysa oona ku soo aatan maalmaha soo socda, taasoo uu fursad weyn u arko ina farmaajo in ay ka haraan doorashada madaxweynaha. Laakiinse madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo haatan ku sugan caasimadda dalka Muqdisho ayaa waxa ay ka dhigan tahay in uu bilaabi doono wadahadal looga hortagayo qorshaha uu doonayo kari taliya ina farmaajo. Nagu soo dhoweeyey garoonkan caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan, oo nagu soo dhoweeyey magaalada iyadii caasimadda ahayd, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Ilaahay idinka jasiiyo aniga iyo waftigaygii. Haddaad waxaan ka nimid Kismaayo, Jubbaland State, waxaan nimid magaalada Yadi. Waxaan u malaynaya inayn ahayn wax cusub. Intiina nicisaysay oo na soo dhoweysay oo waqtiga dheer fadhidayna, Ilaahay idinka jasiiyo, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Kulamadeenna waa sii badnaan doonaan, wararkeennana waa isisii warwareysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaa britain rabaa inaan mararka hadlo haddii ilaah yidhaahdo. Hadda magaaladan soo booqanay, nimada soomaaliya saldhig u ahaa ka socoto doorashooyin, annagana haddii xaq baan u leenay inaan qayb ka noqonno. Marka ajendaha ugu weyn waa inuu dhammaystirkii hoggaanka dalka iyo dhismihiisan qayb ka qaadano. Go-aan gole guddiga doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya muqdisho 4 May 2020. Golaha aqalka sare markuu arkay waajibaadka dastuuriga ahee kaga aadan doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si waafaqsan qodobka 17-aad xarafkiisa da iyo qodobka 98-aad ee dastuurka ku meelgaarka iyo qodobka 4-aad ee cutubka 3-aad ee xorohosaad ku meelgaarka ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha golaha aqalka sare wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka 1-aad magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. 1-aad senator Cali Maxamuud Gacal Koonfur Galbeed, senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar Somaliland, senator Cabdiqani Geele Maxamed Puntland, senator Farxaan Cali Maxamuud Galmudug, senator Ibraahim Awgaab Cusmaan Jubbaland iyo senator Zamzam Cabdullaahi Axmed Hirshabeelle. Waxaa jooga oo fadhiya aqalka 39 xubnood, 38 waa isku raaceen, wax diiday male, hal xubinna way ka aamustay. Sidaasuu guddigu sharci ku yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye guddigan waxay midoobi doonaan guddi 10 xubnood ka imanaya golaha shacabka, oo markaa labada guddi ayaa la midayn doonaa iyagaa kolkaa dooran doona guddoonkoodii iyagaa dooran doona. Waxa weeye iyo hawlihiina markaa bilaabaya. Waxaan ku rajo weynahay insha allah ee xubnaha hadda inooga qayb galay iyo kuwa xaggaa ka imanayaaba dalkan badbaadintiisa ayay guddi u yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa idinka mahadcelinayaa hawshan maanta aynu qabannay oo aan ku bilownay hawlaheennii. Waad mahadsantihiin. Wixii hadda ka bilaabma xeerhoosaadka ayaynu ku dhaqmaynaa, oo xeerhoosaadkeennu siduu ina farayo ayaynu ku socon doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan soo jeedinayaa oo aan idinka codsanayaa inaydun akhridaan qof waliba uu qaato dastuurka, koobi dastuurka iyo koobi xeerhoosaadka, si fiican loo soo akhriyo oo kulka ay noqoto inaynu noqonno sideedaba waxaynu nahay hay-ad sharci. Sharciga innaga samayna inaynu ku dhaqanno oynu ilaalinaana innaga waajib ina saaran weyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa wax su'aalaho haddii la qabo, waxaan diyaar u ahay inaanu ka jawaabno. Hadise wax maba ii muuqato su'aal aynu hadda ka jeedinayno guddigan aynu magac dooranay ee inoo matali doona guddiga doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.